سومالان deegaanada iyo gobolka mid ka dhacday foorxumo aan oran karo foorxumo dastuuriya runtii aan la liqi karin waxa la soconaa in maamul goboleedka ee tamarta yar ee Puntland ay doorasho qof iyo cod ay ka qabatay taariikhda markii ugu horeysay deegaan Soomaaliland waxa ka horeeyay oo soo tarayay intii xukuumadda kulmiye joogtay oo soo noqnoqonayo runtii ku ahayd dadalkana dhabarjab dastuur jabinna de ku ahaa cidda talada haysa inay yimaanayeen wasiirro sanaag bari ay yimaanayeen ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay xukuumadaasi wax jawaaba iyo wax xataa cadlistii inay ka xun tahay aanay ka bixinin waxa ugu dambeeyay wasiirkii yimiday taariikhda Soomaaliland markii ugu horeysay magaalada Laascaanood waa markii ugu horeysay ayaa ahayd ee wasiir federaal ka socda intuu Laascaanood soo dhex istaago oo yiraahdo waliba anigoo ka wakiila dowladda federaalka iyo shacabweynaha Soomaaliyeed uu halka qudbad noocaas ka jeediyay oo aynaan iyadana arag xukuumadaas oo xataa golaha wasiirada ee ku soo hadal qaaday oo arrinka shacabka u iftiimisay waxa sababtu u timid iyo waxay ee ka qabaan iyagu waxay soo celceliyaan inay inay dalka taaka kamida aan cidna oo ogolaan doonin inay dagaal ka socon doonin ta taaka kamida ay soo hungurinayso waa sax waa waajib waa dastuuri in dalka xuduudisa la sugo xukuumadda waxa lagu wareejiyay xuduudda Soomaaliland oo sugan min ceelaayo ilaa seela maanta maxay ka haysaa maanta sool weyn ognahay waxa ka dhacayna weyn ognahay waxa kale oo ognahay sanaag bari wixii ka dhacay hadkii Soomaaliland ee xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay ay waajib ka saaray inuu dastuuriyan xuduudda Soomaaliland ilaaliyo maanta ma jiro waa maqan yahay sanaag bari waa maqan oo saddex degmo ayay shalay doorasho ka dhacday golaha deegaanka Puntland ma tayashay ilaa hadda hataa damiirka bilaadanka ama shacabka Soomaaliland ee dhibsanaya arrinkaasi hataa dareenkooda ma ilaalinay markay shirka golaha wasiirada ku jireen doorasho Puntland ba ka socotay deegaan kamid Soomaaliland maanta ay sabti tahayna wax wara kama hayno waxa ku tusaysaa marka la isku geeyo qaabka wax u socdaan iyo taariikhda soo noqnoqonaysa iyo dareen la'aanta xukuumadda joogta Soomaaliland xadkeeda ma waxa loo yaqaanaa inta Laascaanood ku toosan iyo Tukareg mise waxa loo yaqaanaa xuduudii rasmiga ah ee Soomaaliland lahayd haa waxa loo yaqaanaa xuduudii rasmiga ah ee Soomaaliland lahayd laakiin xukuumadani Tukareg bay u taqaan sababtoo ah haddana Tukareg waa qoonin jawaab waafiya oo dadka gaasha garaadkooda oo gasha dadka Soomaaliland deegaankooda jecel gasha maskaxdooda ayay u sheegi lahayd ama talaabo qaadi lahayd taamahayno dareenadaasi waxa isku xidhayaan oo iswaafajinayaan tuhunada jira ee xukuumadda maalintii oo muuse khudbadeeyay 18 May waxaasna hadlay Cabdikariim Maxamed Guuleed oo ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay wadahadalka Soomaaliya Soomaaliya waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu erge ka yahay uu ka shaqeyn doono midnimada Soomaaliyeed may oranin annaga midnimada Soomaaliyeed nagala shaqeyn maysidii way ka aamuseen shacabka Soomaaliland waxaan u sheegaynaa xukuumadda talada haysa ee kulmiye markay soo dhaaftay dib u dhaca dalka ku yimiday dhaqaale burburka dalka ku yimiday caafimaad la'aanta dalka ku timiday waxaasoo dhan marka kasoo dhamaato yay taaldarideeda kaliya taa ay ka adag tahay muranka siyaasiga ee madaleyska ah ee gudaheeda oo muuqda ay ka adag tahay waxaasoo dhan marka soo dhaafto maanta xukuumadda kulmi waxa maraysa inay taali kari weydo xuduudihii Soomaaliland inay sugto Laascaanood waa lagu dagaalamayaa sanaag bari inay cidisba weydiinayso su'aasha meesha taala waxa weeye sanaag bari meelay Soomaaliland ahayn meeli waa saddex degmo waaweyn inay dalkeena ka mid ahay lama aqbali karo shacabka ku baraarugsanaadaan dalkeeni deegaanadii door aan ka qabanay ee kubishku ay ka qabteen diiwaangelintii
أهيد ما أنت إن لوج إيه كارر كيو كارر خلاك قيبيو ما أنت قول ديجارو خلا لك تورت خارج كيو كوب حد يواجه لي تها تعب كي جالي عد كي نو يالي وحلو ويدين يا حكومة ده يعد أمن جو قابل سنة أما وسارة ده ده ربع جودة هاتو أما تدك عشان جا هاتو أما مدحونه مسؤولية جودة دستور جا لبها هاتم وحل حسبها سو شيدنا دستور كواحد إلى ليتي سواجب كسارة مدحونه كو حدودها كا وحيدنا كوغارغرين تيدي كدا بشكين تيدي كويلين تيدي يقول غيب كا قولها بارلمان بارلمان كوين او يران ادى قابل سن حكومة غيب تكا ادن او يران السؤال كويديان صوب تاي وجاها لوين بلان ديغان صومالي لانا دور شكا قب صوتو ادى كوها لين صو على مسواش ماتا سارن وين لويديو لصوغلو تشوتيو هدي واحد وقر على كين وايو بيتش مال وصابين بارلمان هو واجب يا لوين شعب كده صار دورتين الدجال كده ما تقي مقي هاي وهاي صار سرقة تطلع لك صار دورتين صار لا تطلع لك صار دورتين حلو بعنا تشوفه وانا حساب تمام حلو بعنا راس